شركان ان عادقا هين اي دق دقا اي يشين قولها وسيرودة سومالي لان ووشور قدومين اي مدحوناها قران كسومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلايو ايا سيبا لارن لوقو قفيي qorshayaal laga gohortagayo kor u kaca sarifka lacagta qalaad iyo sixir bararka maciishada ay bulshadu isticmaali jirtay iyo sidii loo kobcin lahaa isticmaalka shilinka lacagta Soomaaliland fadhiga golaha wasiirada Soomaaliland ayaa cod qacantaagu aqlabiyada lagu ansixiyay in sarifka lacagta qalaad ee $100 aanu ka badan karin $700 oo shilinka Soomaaliland isla markaana aan wax ka yar $100 lagu kala dirsan karin adeegyada saad iyo iid dahab ee lacagta elektroniga ah wasiirka madaxtooyada Soomaaliland لان مدن محمود حاشي عبدي ايا تفاصيل كبحيي قو امد اي حكومة سومال لا سوصارتي اي وحلقة قبان ايو هو سودع كويمي استعمال كشلين كالعقت سومالي لان ايو كروكع كويمي صرف كالعقت قلاد ايو سحر براركا كتاقن دلك كموريو دا سومالي لان ايساقو تلمامين قو آن لذني اي نقون دونان كو ميل مرا او وحلقة قبتو صرف كالعقت قلاد ايو استعمال كشلين كالعقت سومالي لان ماان تلقى بلابو وحا قو آن قلو كوكاري حكومته أي جوان ستي إن لا تشوتشيو لعجها ساتك إيه ذهبك بقول دولار وحي كير لقوم تدري كرو وقت دو وقت دو أو سيستم كلاجة صار يدونه أو نعمر عليك شين دونه شركة له إيه ساتك إيه ذهبك تلسوم إيه ذهب شيل جروب وح ممنوع نقول دونه إن لا درا العقتها وح لقو تب لقو كله يفسدو قفله حوله تلفون لغو شبتو دمان ممنوع بي نغون دوران وحاو فران لعقه انتا كبادن بغول دولار وحي كوي وحوا هوال استعمال كران انغو تيح قرين اينا الالين اينا شركالها موادينين حكومة دا حل باكا سارن شركالها قران كان ايه قاموري ايه واوين إلا الاليو ايهانا وحواجب كوا اينا امدانو حق دوران حق اينا امدانو نحريستان قران كانا سمعدي سيئة شرطان كيسا دوران ribix in qof helo waxa ka muhiimsan in jirtaanka umadan iyo midnimada iyo wada jirka umada in la dhowro sida dirtid go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor loo fuliyo bangiga Soomaaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta systemka laga saarayo dabagalkiisana isaga u xil saaran sarifliyasha waxa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta dollarka aan lagu sarifi karin $100 wax 700 kun halka dollar ka badan oo u dhigma $100 $700 oo kun oo dollar arimahaas oo dhan dunuub ba ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa ruqsada la noqda ka waajibaya cid la cidii ku tagrifish go'aamada waxa muxuu ahaayay kamida in xukuumadu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awooda bangiga dhexe in dawladda la fahanteedu ay isticmaasho lacagta Soomaaliland in lacagta Soomaaliland la isticmaalo oo ay joojiso dawladda lafteedu isticmaalka lacagta adag meelaha looga baahan yahay ee safaaradaha dibadda iyo muxuu ahaayay safarada madaxda iyo waxyaalo kooban marka laga tago dhamaan in lacagaha la isticmaalo ayaa iyaduna ka mid ah banka awoodiisa la xoojiyo waa kamida waxaan xoojinaynaa kalsoonida banka Soomaaliland ku ee shacabiga Soomaaliland ku qabo si ay lacag u dhigtaan si ay u aaminaan waxaanu sameynaynaa waxa gol uu go'aansaday madaxweynuhu gudoomiye in banka dib loo eego boardkiisa talaabooyinkaas aanu qaadnay waxaanu ku rajo weynahay inay hakin doonaan ruuxanka iyo dacaayada iyo humaaga iyo dhibaatada shacabiga lagu hayo ee lagu kicinayo muxuu ahaa lacagta sarifka lacagta qalaad ee lacagta Soomaaliland lagu qiimo tirayo qarankani wuxuu leeyahay cumladda waxa waajib in cumladda la isticmaalo waxaanu ku fulin doonaa arrimaha muxuu ahaa hab nidaamsan waxaanu ku fulin doonaa dabagal iyo kormeer waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan oo ummadan dan u ah iyo qarankan waxa waajib ah lacagta Soomaaliland shilinka Soomaaliland muwaadin waliba inuu isticmaalo waa dambi qaran in lacagta wax lagu iibin waayo lagula iibsan waayo lana isticmaali waayo wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ciidamada qaranka madaxda muwaadiniinta kuwa guryaha kireeya kuwa iskuulada leh kuwa meherad dhammaantood waxa waajibka lacagta in la socodsiiyo oo niyadeeda la geliyo la aamino lacagtan qaranka